maalul baa warka ku qaadataan oo halkan ka maqashay gobolada wqooyiga ayaa xamar laga leeyahay gobolada wqooyiga qolhii sida u soo doonay waxa halkaa ka dhacay waa la socotaan maalin kuudha wasaarad aanu leenahay ama tu dibadeed ha noqoto ama warfaafinteenna ha noqotee cid kaliya oo faallo ka jeediso arrintaa ka hadashaa ma jirto carabtu waxay tidhaahdaa alridaa asukuutu calaamatu ridaa hadduu magaranaysa aamusku wuxuu calaamad u yahay inaad waxaa raalli ka tahay haddaanay dowladeennu raalli ka ahayn waanay waajibaad kaa garanayn maalin unbuu nin kaliya afayeenka wasaaraddeenna warfaafintuna afka iskumay qabateen ee maalin walba way hadli lahayd mas-uuliyiinteenna iyo dowladeennu way hadli lahaayeen war kuwaasi annaga nama matalaan war arrinka halkaa ka soconayaa nama khuseeyo war dowladda dhoobdhoobka ah ee 82,000 oo askari ay caasimadeedii iyo madaxtooyadeeda ilaaliyaan ee baarlamaankeedii iyo ra-iisul wasaaraheedii iyo madaxweyneheedii saystaan ee aanu 60 sannadood muxuu ahaa 16 sannadood ka joogna maalintaanu ku lugoonay aanu 30 sannadood ay dagaal lagu qaadatay inaanu la soo noqono gobinimadayadii iyo xornimadayadii iyo saraftayadii aanu qori caaradii kula soo noqono aan baryo noogu iman aanu dhiig ugu daadinay aanu halkaha ku qaadanay caruurtayadii ee dayuuradihii qaranka iyo ciidankii qaranka iyo madaaficdii halkaad waxa la soo safay muxuu ahaa 120 qori baa la soo safay Hargeysa caasimadda marka aad eegto oo ay u dhaxayso cudhowdu 60 ilaa 150 ayaa magaalada lagu soo foorariyey xagga koonfurta dhinaca daantaasi xuquuqna dadka la qabqabanayo waa la raafiyo dadka la xasuuqayo waa la duubay xaggana dayuuradihii iyo xulbo lagu garaacay war dowladnimadaanu sidaa ku soo dhacsanay kuwii sidaa nagu sameeyey ayaa doonaya weli inaynu haystaan nin baa yidhi baa layidhi mulcayo mulc baa yidhi baa layidhi soomaalidu xikmadeeda inayahow leebka aad igu magananaysa adiguna waa kula ciyaar ciyaar aniguna waa igu qoorgooyo hadalka halkaa maalin baanu ka maqlano iyo jawaab la-aanta halkan ka socota laysku mulshuqsay sidii loo kordhisan lahaa iyo sidii magaranaysa loo odhan lahaa kolbal geed loogu xoqanayo iyo la jeefiyaano bannaan waxaanu leenahay maa xusbiyada mucaaridku kamay hadal arrintan baarlamaankii dadku soo doortay kamuu hadal dhallinyaradu mid bay yidhaahdaano waxay halays u leeyihiin somalilan markayga yacni waliba wuxuu doonay inuu soomaali maalintiisa kiiska ka buuxsado oo ka dhaansado weysada ayuu doonayaa war anugu waxaan leenahay waanu ka soo horjeednaa taa distoor yar baynu leenahay intaasa inoo malmaluuqan oo arrintii inoo malmaluuqdayaalna may dhaamin baanu leenahay ha lagu shaqeeyo intan waanu u baahannahay 3 xusbuninama haysanayaan dhallinyaradii maalintii dhalatay way codeeyeen cisadii dhoweyd ee baarlamaanka hore maalintii dhalatay way codeynayeen baarlamaanka dambe way codeeyeen kuwii maalintii 10 jirka ahaana iyagoo 3 jir ay soo galeen golayaasha 2 golaba way soo galeen dee waxa weeyaan muxuu ahaa ma dihin ma garanaysa toy lagu ciyaaraye waddankana wuxuu u baahan yahay halkuu waddankan u baahan yahay dowlad hoggaamisay hoggaan adag iyo in la dhiso iyo in dhaqaale laga shaqeeyo in dhallinyarada maxay ahayd shaqo loo abuuro in waxbarashada iyo adeega waddanka caafimaadka waa la socotaan weli xanuunkii wuu nagu jiraa covid 19 dhakhtarkii la dhisay 3 iyo 10 kii ayaa dadkeenoo dhan la dhigayay meel la kala dhigaa la lahaa anigaygana ka mid ahaa dadkii xanuunsaday dhakhtarka Hargeysa 3 goor baa dhiig laga qaaday 3 goor baa dhiig laga qaaday waxaa laga qaaday wixii muxuu ahaa shaybaar baa laga qaaday sanka laga qaaday kolkay soo bixi waayeen in karantiimadii 6 cisho ku jiray ayaa aniga layga soo daadguray ee dadkana meydka horteeda lagu meydhiyay halkii aanu jiifnay ayaa meydka lagu meydhiyay dee waxa weeyaan adeerayaan waxa weeyaan dee inaanu damqanno waddanka loo damqado dalka loo damqado runta aynu ku dhaqanno qoladii maalin walba timaada qolada mucaaridka maalinta mucaaridkiiba waxay tidhaahdaa sidaasaanu samayn lahayn sidaasaanu mucaaridkuna wuu jiraa mucaaridkuna afku xidhay hadday doonayaan 3 xusbi inay soo noqdaan oo ummadda ay dhahdaan sanadka 2026 ayaanu doonaynaa inaan furno adeertaasi meesha ma qabato kiilkayga inaanu meesha ka baxno weeyaan ragga loo jeeda iyo hoggaan cusub iyo dhiig cusub iyo nin tamar cusub ayoo dhallinyaree loo baahan yahay waa idinka
dhalinyaradaan la hadlana dadweynahan la hadlana waxa weeyaan wadankan wuxuu baahan yahay dawlad dawlad yaro distoolkeeda kulba dhinac u jeedisana sidii gabaldayaha kulba dhinac u jeedisana inama dhaqaso aan ku gabagabeynaya waa distoolkeena yara aan la tuurin waa ururadii hal furo uma xidnin ururada khaasaya dadkan uma xidnin ummadana waxa u baahan tahay dimuqraadiyadana markeedii horeba waxay ku heshiiyeen 10 sanadood bay ku heshiiyeen 10 sanadood ay ku heshiiyeen ayay maantana doonayaan inay kordhistaan waa isku raacayaan waa run door meesha ma khaadma waa dal weeyaan waxaan u baahanahay waddankan in la hagaajiyo arrintaha lagu noqdo guurtidu ha ka hadasho baarlamaanku ha ka hadlo dadka cayaanta waaweyn ha ka hadlaan culimadu ha ka hadasho dadka wanaagsan ee mufakiriinta ha ka hadlaan waddankani gurmad buu baahan yahay waxa laga rabaa dhalinyarada saaw la sheegay shan iyo toddobaatan waa dhalinyaro haddaydaan idinku danta dalkani leeyahay iyo danta guudba haddaydaan idinku u kicin cid kale wax toosi kartaa ma jirto waynu aragnay dadkii xukuumadahan kala dambeeyey soo qabtay waxay dalka yeeleen waynu aragnay nin qura oo aan ku tuuma ninkaasaa dalka dan kale allaahuma nin ayaa haddii laga yaabo inuu wax ku yeesho laakiin intii kale dalkan dhaawac iyo dhibaatay ku hayeen wax urursi iyo nidaam xumo iyo sharci darro iyo distoorkii aynu lahayn haba qaldaadbaha ku jireen oo toosis ha u baahdee oo aan lagu dhaqmayn dadkii oo sida xoolaha markii la doono layska soo xidhayo warnimayo dadku wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan buu u baahan yahay dad wanaagsan buu u baahan yahay dal wanaagsan baynu joognaa runtii dal wanaagsan baynu joognaa dal muddo gaaban wax ku noqda wax ku noqon karaa ayaynu joognaa waxaase muuqataa looma jeedo raggan imika jooga axsaabtana toobi maayo xukuumadna executivena hadalkiisa bada war haddii aan danta loo soo wada jeesan oo sheekh iyo shariif iyo dhalinyaro iyo waxgarad kuwaa imika xukuumadda fadhiya uma jeedaan way muuqatada inaan u jeedin inaanay dardarka u jeedin imika matalan markaad soo qaado halkanaa la faalgeysa xukuumadda fadhida bari xukuumadda ma jirto dali ma jiro wax xaggaa laga xigoo dadii shicibi oo xisaablihii ma jiraan hargeysiya burcaa lagu xisaabtamaa dalka inta kale dowladdu shuqul kuma leh magac ahaan ayay shuqul ku leedahay marka hadalku yuu dheeraana waxaan ku soo koobayaa waan waxaynu u baahannahay dalkan inaynu hagaajisnaa baa lugo nin kastaba ahaadee dalku inuu hagaago waxbay noqon karaa wallaahi dowladdaan lama jiiranayo maanta soo dowladda carabi halkaa inagama xigaan lama jiiran maayo waxaanuba hadday inu inagu isu kacno wallaahi inay barito siaynu sakada u siin jiray idinku mala kama warhaysaane 1900kii sakaynu xijaa siin jiray kuwayd baynu siin jiray wallaahi waa laynoo soo saka doonanaya hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.